madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa tacsi u diray shacabkii iyo ciidamadii waxyeelladu ay ka soo gaadhay mudaharaadadii rabshadaha watay ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta. Ummadda Soomaaliland dhammaantood waxaan ka tacsiyeynayaa wixii maanta ka dhacay dalka Soomaaliland. Waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qarankaba iyo ehelkii ay ka dhinteen dadkii maanta sida nasiib darrada ah ee talaxumada qayb ka mid a Soomaaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa inta dhaawacaana inuu caafimaad siiyo. Maanta ummadda Soomaaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowriddiisa iyo nabadgelyadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka warramay inta uu leegyahay khasaarihii uu sababay mudaharaadadii maanta ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Walaalayaal, maanta waxaa inta na soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay 5 qof, 3 hargeysa ah iyo qof hargey ku dhintay ceerigaabo iyo mid burca. Dhaawacu waa badan yahay, 100 waa ku dhowyahay ama uu ku dhowyahay inuu gaaro 100. Waxaa nasiib darro ah dhaawaca 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiye xisbi iyo guddoomiye hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaaya oo dhagaxaan uga turayn. Mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa caddeeyey cidda iskale mas-uuliyadda khasaarihii dalka ka dhacay ee ay sababeen mudaharaadadii Soomaaliland maanta ka dhacay. Walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare nafeed oo aan loo baahnayn. Dhibaataa dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u bareedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wada oo iminkana ku taamaysa ayaa geysatay. Khasaaraha intaa la eg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada halkay ka taagan tahay. Waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga wadani, guddoomiyaha xisbiga oo cid iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani. Muddo 6 bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ku ugu baaqayaan oo ku dhawaaqayaan oo abaabulayaan mudaaharaad salmiya. Waxay aada ugu dheganaayeen dastuurka noo ogol iyagoo xeerar kale iska dhatinaya. In badan oo waxgarada iyo Soomaaliland dhammaanteed oo taageerayaashooda u badanna waxaanu isla ogol lahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta abaar leh, bad xidhan leh. Waxaa soo raaca nimanka oo kaaliyaal u ah nasiib darro rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyay inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareera ugu dhaadanaya af qabiil oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qas wadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan uma loo haysan maay tahay xisaanadu. Mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tilmaamay ujeeddada xisbiyada mucaaridka ahi ay ka lahaayeen maalinta ay ku beegeen mudaharaadada ay dalka ka sameeyeen. 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd waxay ogaayeen in wufud caalami oo badan maanta dalka ku soo eg tahay berberiya halkanba. Marka
odayaasha waxa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oo guul ku gaarayaan Soomaaliya way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halka fursad u arkeen taasina waa ra'yi qaldan waxa sanasibta ra'yooda maanta waxa dhacay inay haddana maanta media kale yihiin oo aan sii wadana dagaalka joojin mayno waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummadii Soomaaliland maanta lixda goolba diideen inay u soo baxaan boqolkiiba shan iyo sagaashan dadkii inay diideen oy nabadii qaateen oy ganacsigooda xireen oy khasaare dhaqaale qaateen oo aan maanta ku shaqeyn iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ummadda Soomaaliland ee gobollada joogta mid walba qarankana aan uga mahadnaqaa midnimadooda kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fidnada iyo qaska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa carabka ku adkeeyey inaan loo dulqaadan karin cid kasta oo khatar gelisa wadajirka bulshada iyo amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaab la gashaba in aan u dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuuladanba ka dhaca. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Soomaaliland xisb kastoo yihiin, waxa kow ah nabadda. Sidaa darteed, mudaaharaad intaasaa inaga fura. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaaharaad soo qaada. Ma haddii dimuqraadiyad loogu gabar maayo. Xorriyadda qowl loogu gabar maayo labadaba isaga kusoo dhumanaya qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loo leeyahay dhaawacooda laga ilaaliya waa kowka dadka ama media ama golayaasha fidmada wadaana waa dambiyeyaal labaad hay-adaha qaranka u xilsaaran sharciyada laga marinay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tilmaamay guddoomiyaha hore ee xisbiga wadani waxay u ekaatay inuu guul ku gaarayo inuu xisbiga wadani ku wareejiyo inaan xisbiga wadani waxa ka dhisin tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga wadani aan maarin qura waxba ku tarin guddoomiyaha hadda jooga maxaa ka difaaya inuu saa yeero guddoomiyaha hadda jooga waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo hergaamo mooye aanu maalinna wax xiiro siinin oo uu si baylaha u helay dabeetana si uu xisbiga u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay dowladdu gacan bira ku qabanayso cid kastoo isku dayda in la dhibaateeyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xasiloonida uu qarankani ku caanamaalay madaxweyne ahaan iyo dowladana xil waxna saaran ummadda maanta muujisay dareenkeeda nabadda doonaysa ee shaqadeedii baylahaysay ee khasaaraha dhaqaale gashay ee dhaawacyadi wasaa ku qaadatay ee dhammaan ka seexday ummaddaa dhan lixda goolba mas-uuliyadana saaran waanu nabadooda ilaalino wixii fidmoodana ka qabanno oo golaana mayno ciddii ciidamada ka hor timaadaana waa fidmo wale oo talabo sharci laga qaaday kol beerku qaadan la qaaday hadduu qori soo rido hadduu dagaalo waa la dagaalamay hadduu isdhigo ciidanka maqlo iska socon hadduu rashid keena waa la qaba dhammaan ciidamada iyo dowladana waxaa farayaa inay si xooggan ummadda hantidooda iyo dadka u nabadgeliyaan oo ilaaliyaan si ay diintuna farayso.